magalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa gudaha u soo gali doona ciidamo noocood yahay police militaro oo lagu soo toobaray waddanka Uganda ciidamadan ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay u howlgali doonaan sida booliska iyaga oo la geyn doono dhamaan isgoysyada muqdisho waxaana ay gacan siin doonaan ciidamada kale ee amaanka ciidamadan ayaa si toos ah ula socon doona balaayiri amaanka magaalada muqdisho iyaga oo ka hortagaya wax kasta oo qatar ku ah amniga sida burcada hubaysan ciyaal weerarada iyo kooxaha kale ee weerarada ka geysta magaalada muqdisho marka aynu eegno amaanka caasimadda waayihii dambe waxay ahayd mid dadkeedu ay dhibanayaal u ahaayeen kooxo isbahaystay oo ka kooban ciyaal weerar iyo burcad laakiin tilaabada dowladda ee ciidanka looga howlgelinayo magaalada muqdisho ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid gabi ahaanba soo afjareysa qulqulatooyinka amni xumo ee muqdisho abuukaate maxamuud cali xaashi waxa uu ka hadlayaa muhiimadda ciidamadan ay u leeyihiin ammaanka caasimadda ciidanku waa abni abnina hadduu helo ciidan iyo maaragtay dad isku kalsoon oo isku tababar ah oo isku shaqo ah oo aan kala fila shaqsanayn waxa weeye shaqo wanaagsan bay qaban karaan waxay qaban karaan inay dhammaystiraan wixii horey loo qabtay inay dhammaystiraan baa la gaari karaa sida ilaahay aan ka rajaynayno in la dilo mooto qof wata ama qof maaragtay asaga amnigiisa lasugu hayay waxyaalaha maandooriyaha ayay ahayd wixii keenay sidii aniga raayigii horeto aa dhintay bay ahayd kabacdina intii oon baanan aaminsanay wax ka kaleeta ma aaminsani hadda jagboontayaasha maritaankooda iyo shacabku way ka roontahay sidii horeete ragga hadda jooga way ka roon yihiin raggii horeete aada bay magaalada loo dareemaa xilkasnimo markii askaraha la dhex marayo heer hadda waxaa la marayaa booliskii la isku soo leexiyo sidii taliyaha gobolka baraadil oo booliska ay uga hadleen oo wax loo kala bedelay aada baa maaragtay loo dareemayaa dad shacabka sheega dowladdu waxay qabato marka waxaan sheegaynaa inay wax wanaagsan la qabtay xoojinta maanta ciidamada kale la keenayna waxaan isleeyahay waxay dhammaystiri doontaa baqatinkii xamar ka jiray tallaabo kastay kaabaysaa waxay kaabaysaa cadowgu isku soo hadlay jiray ore jiray hadda maalin dhow hadda waxaaway socda wixii ka dhacay meesha baabuurta lagu samayn jiray dhallinyaradii joogta caafiyadka ee lagu laayay wasaaradda beeraha eriddeeda si ay dhiidu ka soo horjeedaan intii dad lagu laayay la iska dhaqaaqay baa jirtay sidaasi ma dhacayso markii ciidan dhiifoona uu meel kasta joogaa ma isgoyska ka joogo in qof intuu iska tago wax kaleeto aan ku bari lahaana waxay tahay kaamaro in lagu wada xiro meel kastoo loo baahan yahay ciidankaas ay ku shaqeeyaan la ogaado qofka fidnada wada iyo qofka kaleeta ciidamadan ayaa leh gaadiid u gaar ah oo lagu talagalay in ay ku howlgalaan waxaana haatan ay ku sugan yihiin xero lagu magacaabo hiil weyne oo ku taala duleedka magaalada muqdisho dhowaan ayaa waxaa booqasho ugu tagay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaasi oo si adag u sheegay in ay soo dhammaatay waayihii argagaxa lagu beeri jiray bulshada ku nool caasimadda muqdisho isla markaana ciidamadan ay u diyaarsan yihiin ilaalinta ammaankooda زكريا احمد موسى تي في كشبله مقديشو بليند على القائم الثاني على طريقه فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami